wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle leh oo u warramay warbaahinta City ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxa uu soo hadalqaaday arrimaha doorashooyinka, xaaladda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo arrimo kale. Axmed Cabdullaahi Bashiir, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle, ayaa ugu horreyn waxa uu soo hadalqaaday arrimaha doorashooyinka, xaaladda hadda dalka uu ku jiro, caqabadaha ku horgudban, iyo waxa sababay. Hadda commission-kan madaxa bannaan waxbuu qorsheystay, nidaam buu degsaday. Waxay ahayd in laga dhageysto, laga dhowr sugo, haddii uu ku fashilmo in loo wareegto. Dad marka interestigooda ka waayay one man one vote, oo danahoodii ayaga ay lahaayeen ama markay fiiriyeen u arkeen in qof kale maxaa la yiraahdaa shacabka ay jecel yihiin ama ahayn ayaga aysan shacabka maxaa ku yiraahdaa aysan ku lahayn wax authority ah ama maxaa la yiraahdaa wax oo maxaa la raadad ah ama aysan ku lahayn shacabka markay arkeen ayaa waxay arqaladeen guddigii. Waa meesha la rabo in la fidneeyo mugta doorashada oo one man one vote. Guddigii la arqaladay xukuumaddii iyadoo madaxweynaha uu saxiixay one man one vote way is agtaagnaayeen maalintuu saxiixay, xafladii uu ku saxiixay. Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo wasaaraha iyo markaas xascal khayr inuu ahaa malaynaya oo madaxweynaha dhahay waddanka maanta laga bilaabo wuxuu aaday doorasho. Waxaa soo baxday marka waa la fiiriyey, dhinacyada la fiiriyey, waxaa soo baxday marka inaysan ayaga dantooda ku jirin one man one vote. Dadka saamileyda siyaasadda isku sheegay. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in xilligan maamulka Hirshabeelle madaxa ay ka noqdeen dad yaqaana dowlad goboleedka Hirshabeelle, caqabadihii uu soo maray iyo sida looga bixi karo. Waxaana uu sheegay in xilligan madaxda talada maamulkan haysa ay isbeddello waaweyn ku samayn karaan kuwaasi oo ka duwan kuwii horey u soo maray Hirshabeelle. Arrinta Hirshabeelle marka guud markaan hoos u soo daadagno waxay haysataa fursad oo ka wanaagsan fursadihii hore. Fursadda ay haysato waxa weeye waxay maanta madaxweynuhu noqday nin maxaa la yidhaahdaa og marxaladda Hirshabeelle oo waaye arag joog, waaye waaye joog u ah ayay heshay. Marka fursad hadduu helo madaxweynaha hadda jooga waxaa muuqanayso in Hirshabeelle tii ka bedelan kana tayaroon in maxaa la yidhaahdaa ay imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, wasiir Axmed Cabdullaahi Bashiir ayaa sheegay inuusan jeneraal xuud ahayn jabhad, isagoona tilmaamay in xuud uu damacsanaa inuu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, hase yeeshee aysan u suuragelin waxa uu qabayna uu soo bandhigin, sidaas darteed ay ku qasabtay in uu qori qaato kadibna uu dagaalamo. Annaga jabhad waa aragno, hadda jabhad noocaas ma aha. Jabhad waa in loo dhan yahay oo ay tahay dad oo maxaa la yidhaahdaa isku milan oo deegaanka guud ahaan ka soo jeeda inay noqoto. Ma ahan maxaa la yidhaahdaa dad issoocay ayaga ama nin laba ruux ama saddex ruux wata ee duurka ku jira. Ma ahan maxaa la yidhaahdaa jabhad ma aha. Xuud waa nin muwaadin Hirshabeelle ah ka soo jeeda wey. Interestigo danuu lahaa, danta uu lahaa waxay ahayd inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle. Hadda Hirshabeelle waxaa u furnaa inuu tartamo, inuu tartamo oo maxaa la yidhaahdaa ama ha lagu guuleysto ama yaa lagu guuleysane, horta ragu waa tartamaa. Hadda adigoon tartamin, haddaad bannaanka ka carooto oo hadda hada maxaa la yidhaahdaa maamulkaas jira iyo nidaamkaas jira wax ugu socda ma ahan, aad tidhaahdo waa mucaarad, laakiin ma ahan jabhad ma aha. Marka jabhada abuurmay ma jiro Hirshabeelle, horta jabhad kama jirto. Xaqiiqadaa laga hadlaya, jabhad waxaa la yidhaahdaa jabhad inay aragti leedahay, in hadaf ay leedahay. Hadaf oo maanta wuxuud soo bandhigay oo bannaanka uu keestay ma jirto. Hadda Hirshabeelle Hiiraan way ka talisaa, aniga aan kula hadlayo Hiiraan ah. Hiiraanna maanta waa tagi karaa oo shaqadii dowladda way socotaa, dowlad goboleedka shaqadeeda way socotaa, nin hor istaagi kara ma jirto. Dowlad goboleedka waxa weeye waa dowlad goboleed la ictiraafsan yahay oo dowladda federaalka ka mida waay. Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Cabdullaahi Bashiir, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoona dhinaca kale maamulka Hirshabeelle ay ka socdaan dadaallo ku aadan sidii loo heshiisiin lahaa beelihii horey u dagaalamay iyo kuwa kale ee colaadda ka dhexayso, iyadoona dhinaca kale ay socdaan waanwaan oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo ay ka wadaan magaalada Beledweyne kulana jiraan jeneraalka jabhadda ah ee duurka ku jira ee Xuud. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.